waxaad arkaysaa social media mararka qaarkood markaad eegto nin waxallaale wuxuu kaa yaqaanaa aanu jirin oo odaygee guursi la yidhaahdo xilliguu dhintay iyo meesha lagu aasay aan la garanayn caayaya hana laga qabto oo xukuumadda haka qabato dadka dadka caayaya ee isku diraya because waa waxa bulshada sii kala fogeynaya kala geynaya waa arrinaha ummadda qulubteedu way kala fogaatay waxa sool kaxeeyeyna waxa weeye war waxaan fura oo aynu wada yeelanno intaas ahay dastuurkan horta in la furaa waa dawo ummadeed had iyo jeer waxay ummadi u furtaana ila waxaan wax weyan waxay ummadi ku heshiisay sidaa uu maxayd xildhibaanku sheegay waxay ummadda ku heshiisay marka uu gaadho marxaladda fulinta ila ummadi way horumarayaan way korayaan horaa loo socdaa cilladaha soo baxaya ciladihii baa u baahan markaa in dub loo saxo yaa ila waxaan bil aadan baa sameeyey aayada qur-aana maaha kitaabkii qur-aanka ah maaha therefore waxay muhiim ugu tahay waxa weeye waar dhaqaalihiina wuu ururay oo cid buu ku ururay awooddiina wuu ururta oo cid bay ku ururtay shacabkii intii badnaydna waxay isku arkayaan iyo gobollada kalena waxay isku arkayaan in wixiiba bannaanka ay ka joogaan exclusive inay yihiin ay ka reeban yihiin therefore taasina waxay keentay markaa inay qanaacadara timaado dhuluubtii dadkaa kala tegtay waxaad arkaysaa social media mararka qaarkood markaad eegto nin waxallaale wuxuu kaa yaqaanaa aanu jirin oo odaygee guursi la yidhaahdo xilliguu dhintay iyo meesha lagu aasay aan la garanayn caayaya oo kule warnigo waad kibirteene waxaanay raadinaysaani muxuu yahay horta anu xuquuqdayda ma weydiinayo dib jirka maxay ahaydee reerka kale ka tirsan anigu ma weydiinayo yaa qof waxaan ahay muwaadina dalkan leh dhisideedii lahaa hadduu dagaal sokeeye ka sheekaynayo dee dagaalka sokeeye laba reer baan kala ahayn laba reer baan kala ahayn waanaanu isdiweynay iyaguna etoobiya la socdeen annaguna soomaaliya la soconay keebaa saxsanaa wallaahu aclam maalintii dagaalkii dhammaaday heshiis baanu galnay taasaanu wax ku wada yeelnay wixii wuu qaldan yahay ha la soco ninka taa ka dirirayaa ee ka dagaalamayaa dee miiska ha yimaado waxyaalaha dowladnimadu inay burburtay kuwa caddaynaya waxa weeye qof driis xidhan waa astaantii qaranka soo maa qof driis xidhan ayaa qabiil buu caayaya hudahelisii cidallaan cidla xisaabtamaysaana ma jirto adduunyadana waxaa la marayaa in la yidhaahdo waa niyow haddaad kelmaddaa isticmaasho reeshiisan baad samaysay isirsoocdaad samaysay ninka anigay caayaya markaa muxuu sameeyey ummadda ninka caayaya muxuu sameeyey waa arrinyo ummadda qulubteedu way kala fogaatay waxa sool kaxeeyeyna waxa weeye war waxaan fura oo aynu wada yeelanno intaas ahay cali khaliifka la yidha allah u naxariisto taariikhdaasuu ka tegey waar anigu waan tegi dadkaygiiyo dalkaygu laakiin iyo dhulkaygu tegi maayaan yaa therefore waxaan leenahay inuu caqligu ha shaqeeyo inta caqliga leh xagga hore ha timaado hadday idiotisku xagga hore yimaadaan dee dhinacyada kalena idiotiska xagga hore tegi idiotisku maxay sameeyaan they just started the war awooduna falaxay ka baxdaa beritoola muuse bixina talin maayo ku kala ahan madaxweyne lihina talin maayo hadday qaraxdo halkaasita lagu istaagaa maxay dharka lagaa siibani yaa marka waxaa loo baahan yahay wixii horeynu ku heshiina wuu burburo laba arrimood buu u burburay kow wax la ilduufayo maalintaa aan lagu darin maxay ahayd the book of the state aan lagu darin warqadaha la qoray aana lagu darin laba wax markii dambe awooddii ay ururtay isha layska leliyay oo la ilduufay oo halkaa maxay ahayd layska dhigay maxaynu had iyo jeer uga doonnaa wargolaha wasiiradu beesha dhexe boqolkiiba siddeetan bay qaadataa ama boqolkiiba sagaashan soo inay dastuurka ku qornaata maahin yes that's the structure waa la kala bedbedelayaa wasaaradaha qaar baa la baabiyaa qaar baa la sameeyaa magac cusub baa la sameeyaa yaa oo qaar baa horumarin lagu daraa yaa way ay dis u dhacayaan because of wixii dhammaa ummaddu ku samaysnayd waa inay ahaadaan wax halkaa ku qoran oo aanan la taaban oo dhaqaaqin waa inay bulshadiina way kala tegtay ummaddiina marka individual loo yimaado xuquuqdii waxaa luntay muwaadinkaa luntay eeg xuquuqdii muwaadinkaa luntay haddaad hargeyso tagto shaqo tagto shaqo ablay garayso isla markaaba waxaa lagugu samaynayaa istirbaaritaan baa lagugu samaynaya
So now the law how bad it is. Do not cut in local society the store color. That's it. That's a lot of money. How can you move to Kishine? How can you move to Kagagisa? How can you go to? Or the government can go to that guy. I is good there. Because we have to see the figure in the figure. Now the guy is flagged. Or I'm not going to talk. We are going to talk about it. How can you marry? Mark how well the government in the car has been solved. In structure kedudukan mula kayu solo, in awalnya mula kayu solo, in ayat ku daraman, in ayuhan iya gulaihin, wahan in iya gulaihin. Lihat lagi, dah tahu aku ada yang wahan anak ada tu dia coba isa, atas soal baku cekti, derawish bayi negara cekti, orang itu suhun inoga cekti. Ha, tak cakiru, ya orang labsar bangla mereka angkat. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادي إذا نماني ليت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالات تايت بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صوماليا قيمة جاو كسوع الكفتير وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا